كوميشن كدو روشوين كقران كسومالي لانو ماانتا كلا دري شقاليه يقاديد كي كاول قلي قوباها كاربحين توكوب يسودن كبشا سيتو شايو قبلا ميشو قدو هنبا ديگانا دا كلا دواني قبل كاودل وكو بيغان مالين تبريا وحانا قوبچوغاها كلا دريستا شقاليه يقاديد كا قدو ميكو حيغان كقود دا كوميشن كدو روشوين كقران كسومالي لان كوميشن نير مصطفى داهر دول قدو ميها كوميشن كدو روشوين كقران كي قبل كاودل فارح اسماعيل سدعي كوميشن نير مدر مسؤولين كلا دوان أو كسعودي كوميشن كا قدوميها قبل كودل محمد أحمد عالين تيم برو مسؤولين كسعودي أصحاب تقرن كا يجون الدمان توت بكو باقين لقاتو كارك عود بحنتا أين كنت حديران دتكو سامين تعابق كوفيد 19 وقهرين وحال كاسكا لقدوميها كوميشن كدورشون كقرن كا قبل كودل فارح إسماعيل سدعي هل كان شاء ما أدى عمود كأنباب بحنينا دمان حول ودينا دي قدوك دورشون كقرن كا ee goobaha gobolka awdal oo dhan afar degme ee uu ka kooban yahay gobolka awdal uu ka kooban yahay ayaa maanta halanka baxaya oo bilaabmi doonta Britola oo ah bisha 12-keega taasoo socon doonta ilaa labada bisha waxa weeyaan arbacada khamiista iyo jimcaha intaas ayay socon doonta kaar qaybinto kaarka waxa qaadan doona hadii la yiraahdo dadkii oo maxay aanay ka noqday kaarku ee istiwaan galiyay sanadii 2016-kii istiwaan galiyay ee aan qaadanin kaarkooga kaarkooga goobtii uu ka galay diiwaangelinta ayaa la geynaya halkaas uu ka doonayo waa qofkii aan qaadan weeyaan waxa kale oo kaarka qaadan doona dadkii la diiwaan galiyay 2020-2021 ee la diiwaan galiyay ayaa iyaguna qaadan doona hadii la hadlo waxa aan ku jirin dadkii uu kaarku ka halaabay ama goob bedelka aha ee degmo ilaa degmo isku la isku bedelay iyagu shahaadadii la siiyay ayay maalinta codaynta la iman doonaa hadii ilaahay yiraado inta kadib waxa dhankooga iyaguna mikrofoonka ku kala dambeeyay commissioner madar mas'uuliyiinka socday asxaabta qaranka ee kulmiye iyo ucud iyaguna ku bogaadiyay inay dadku soo dareeraan qadashada kaarka cod bixinta aan waxaan maanta halkan bisha 30 bisha 3aad 2022 ku kala direyna degmooyinka aan boorama baki seela iyo lugxaya oo ka kooban 383 goobood shaqaalahoodii ciidamadii iyo halweedinada ka howlgalay kaar qaybinta iyo gaadiidkoodiiba waxaan u mahadnaqaynaa dhamaan ciidamada qalabka sida ciidamada booliska iyo dhamaan shaqaalaha naga qayb qaatay waxaan kale u mahadnaqaynaa madaxda gobolka iyo madaxda degmada iyo dhamaan ciidii gacan ka geystay waxaan u sheegaynaa inay ooli doonaan aan kaararku goobaha muddo 3 maalmood ah hadhowtan lagu reebi doono afarta degme ee gobolku ku gooban yahay halkaas ay ooli doonaan 7 casho oo dheeraad ah waxaanu filaynaa inay dadweynuhu ka faa'iideysan doonaan muddada kaarka ooli doonaan oo ay qaadan doonaan sida hore loo sheegayna kaararku waxa ka kooban yihiin dadkii isdiiwaan galiyay 2020-2021 iyo dadkii 2016-kii isdiiwaan galiyay laakiin aan kaarka qaadan ee kaarkooda dib u noqdeen oo imika fursad u haysta inay mar labaad ka faa'iideystaan oo kaarkooda qaataan waxaan dadweynaha ku boorinaynaa xaaladda COVID-19 ee jirta awgeed inay raacaan tilmaamaha la siiyey ee kala fogaanshaha iyo faradhaqashada iyo inay isticmaalaan afsaarka iyo sanitizerka muddada ay ku jiraan kuyuga iyo muddada ay kaarka qaadanayaanba waxaa halkan ka baxaya bisha 3-keeda Maarj gaadiidkii iyo shaqaalihii afarta degmo ee gobolkan awdal ka kooban yahay kuwaasoo maanta laamba bixiyey hawshooda inay halkan ka socoto Britola 12-ka Maarj ilaa 2 Abriil sidoo komishineerku sheegay waxay ka socon doontaa gobol oo afarta degmo ka kooban anu waxaan kula dardaaranayaa maanta anoo ka wakiila saddexda xisbi in kaadho hore ka noqday degmada oo ilaa 45 kun kaadha waxaan doonayaa in maanta aan u sheego in aanay idinka noqon kaadharkan dambe kaadhar badan baa idin yaala waxaan kaloo kula dardaarmayaa nimanka musharaxiinta ee doorashada golayaasha deegaanka iyo ee sheegay baarlamaanka doonaya inay isu sharaxaan inay ka qayb qaataan wacyigelinta hawshan kaadh qaybinta ee socota howlwadeenadii komishanka ayaa asaa ka baxaya waa kaadh bixintii saddex shay socon doontaa laba arrimood baan rabaa inaan isdul taago arrinta koobaad waxa weeye waa in dadku muwaadiniintu ay qaataan kaadhka cod bixinta oo ay u qaataan oo ay ka faa'iideystaan doorkii hore waxyaabo dadku inay soo dareeri waayaan oo qaadan waayaan baa dhacday marka maanta waxaan leenahay intii hore ee qaadan weyday 2016 iyo in
intina waa la wadaa oo waa in la qaato weeyaan intii markay is register gareysay ee register ka isku register gareysayna waxa weeyaan iyadana waa la wadaa labadii oo la isku daray ba marka dadkii loo wadaa marka waxay nuu baahanahay inuu na kaadnay naga qasaarin gobolkay dan u tahay murashixinta tartamaysa ayay dan weyn u tahay codka gobolka kor u kaca ayay dan weyn u tahay marka dadka waxaan ku boorinaynaa oo cod dheer ugu sheegaynaa inay qaataan ayaan u sheegaynaa ugu dambeeyay waxa halkaas ka hadlay gudoomiyaha gobolka Hawdal Maxamed Axmed Cali intiin baro ragtan waxa loo ambaxaya dhamaan goobaha gobolka Hawdal iyo Salal waxa runtoodu ay jaamacad Maxamuud tahay si wanaagsan baa hawshu socotay ilaa hadda waxa kaliya ay noo baahanahay inuu waa dardaaran aynu la dardaarano dhalinyarada iyo dadka loo tagay labadaba dhalinyarada hawl bay u soo qalab qaateen waxaan leenahay hawsha Allaah idinku gargaaro sida cadnimo iyo hufnaan iyo sinaan ku jirto hawshina ugu taa gobolka ugu badan ka arka noqdeen baynu ahay maanta waa kama dambayn laan dheeranimada iyo laan gaabnimada waxay ku jirtaa kolba sida baalaha loo qaato gobolo laan gaab ah naga dhigina gobolo galbeed waxa idin rajaynayaa in kontonkii hore naga baaqday inteenii dambaba aynu muddada 3 iyo 7 kale ee extensionkaaba ku qaadano hawshaasu muddada yar gaaban inu haysano waxaan rajaynaynaa inay sida ugu quruxda badan inoogu dhamaato sida ay noogu bilaabantayna ilaahay ha inoogu garab galo inaga dadaal u meel looga baahan yahay dadaalka intaa raaca waxa weeye waa digtoonida aynu ka digtoonaanaynay aafadan adduunyada dhan haysata waa afxirkeena inuu wada sidano Shuxufi Cishqi MMTV magaalada Buurmey xarunta gobolka Hawdal